nagala soo qabgasho munaasabad dhan ballaaran ee xil wareejinta labada taliye ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato, ood gobjoog ka ahaato, oo aad muxuu ahaa nala ogaato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada. Intaa kadib munaasabadan ku soo beegantay sideed iyo kow sarguuradii ka soo wareegatay maxaa la yidhaahdaa ciidanka booliska soomaaliyeed, maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November kaliya nooga dhiman, 8-10 soo jirsan doonaa ciidanka booliska soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa mudane ra-iisul wasaare hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska soomaaliyeed oo uu horkacahayay taliyihii haatan xilka baneeyey sarreygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliye ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo isleeyahay shaqo la taaban kari qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen iyaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta bulshada militaara oo la isku yidhaahda xasilinta, waxyaalay qabteen inay hortaada ka qeyra ayaan maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaare oo sharafi ah. Saasi le-eg dhammaan ciidamada maxaa la yidhaahdaa qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ood hogaamineyso oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argagixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb lilax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hogaanadii iyo dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad baa inaan horta ugu mahadceliyo. Ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada maanta waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhawow oo meesha uu Sulub kasii waday kasii wad, taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdi Barre.